doxaa soo marteen imika saacada aynu joogno haduu roobinooda o meel aad ka baandinmacelma haysataan meel aad ka baxdaan hadi myr imaro galabtainoodao imika saacadda meel bannaani ma jirto halkaana waa kilomitir iyo dheeraad halkaana waa intaa soo socoteen waddada noogu dhow inku xanuunsaday halkan dooxa iyadoo laabay ayuu ku dhacay waa la qaadoo karyona lagu qaaday waxaa lays yihi aari aaamdhallageeyo meel la maro waa la waayay worta waddo cidna laga baray maa waddo waa uun goormaa la haleelayaa uun weyaane waddo ninna laga baray maa markaan run ku hadlayo beer baan leehay aqalaan ku leehay waxaan leehay sidaa ninkii iga horeeyeyba sheegay dulmi weyn baa dadka degaanka a iyo makluuqa ilaahay nagu qabaa maamed se magaalada aw barkhadle waxaan maranayaa ilaahay dartii dadka dadka deegaanka inay maraan oo ay ka gudbaan ilaahay dartii baan ugu maranaya yaaba y aabbahay in muxsinkaaha aladina aamanu acamilusaalixaat caamilu saalixaadkanu ma aha un tuko oo saka bixi oo sadaqa bixi maaha qodax yareed waddada ka qaada caamilusaalixaadka ku jirta dhagaxaad ka dudaa ku jira waddadaa dadka u banaynaysa ayaa ku jirta ummadda halkan ku nool inlaa qalbigooda midaya amindhaha

anigoo beerihii dhex maraya oo dhex maraya in cali coli iyo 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 n iyo iyo sabca iyo meeshaa aan dhex marayo ayuu roobka igu soo daatay daadkiina uu igu soo dhacay marka aniyo hashiiba wuu naqaatay maayarka caasimada hargeysa oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin badasaabka gobolka maroodijeex wasiir yurub abiib agaasimayaal iyo weliba xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida ayaa waxaa hadmasharafeed loogu sameeyey mid ka mid a beeraha ka badan saddexda boqol ee wadala-aan darteed goodoonsan ee ku yaalla deegaanka owbarkhadle waxaana ay mas-uuliyiintan indhahooda <muchos> ku soo arkeen dhibaatada wadala-aaneed ee haysata beerahan tirada badan

ka markaa dawladdu abaalmariso oo ceelka la qodo oo dhir u keento oo a wasaarada beeraha u keento oo ladha beertani waa beer khayr qabtay intaa yare kasoo hadhay e labada dinackan raacday halala dhiso oo halala hagaajiyo oo ceelka halala qodo oo haloo ducey ladha de waana samayn karna ita abaalmarinta gu horeysa dawladusaa sins walaaasn ude qofkaasi waa qof wanaagsan e qofka beertiisa ubareero maraga mard ahaddii taa la diido siyaasada dhulkaa sheegaysa labada beerood ee muskooda isku qabsan yahay mid walba lix baa laga guurayaa labiyo toban mitir oo oh, wadaabaa dhexdooda ku aajibtay waan mares <taps> <taps> markaa nynan siyaasadaa iyo awoodda isku isticmaaln idinkoo raali kalaah oo isogol waan halkaa halkaas ku haboontae mariya oo qalabkii keenngu dhaha anana anu intaa samayn insha allahu tacala ilahay waxaan ka barayaa qaar talayaleh oo is- ismaqla oo haddii ilahay idamke hadaey iska dhex waayaan ismaqala mid gobi ku sii haray oo janno doonaya oon adduunyo dad ka lahayn oo oranaya aniga baarteeda mariya oranaya in ilahiy ydin ka soo dhex saaro haddaa ismaqashaan lakiin barakadoo dhan maanu din ambaare bismillahi اrarmaan raxiim waxaa maanta nala jooga madaxdii dawladda dowladda hoose iyo dowladda dhexba ilaa shirgudoonkii laa ilaa sharci dejintii maayirkii caasimadda iyo hoggaaminayo dowladdii hoose hargeysa guddoomiyihii gobolka mardijeex wasiiro ka tirsan xukuumadda agaasimayaal xildhibaanada guurtida iyo uh, baarlamanka uh, de intaydaasoo dhan waxaan wada joognaa owbarkhadaan ku sugannahay uh, waxaa laga hadlayaa horumarka degaanka iyo arrimaha danta guud ee degaanka sidii deegaanku maadaama wadooyinku ka yihiin s eh, kow ka yihiin shayga kaliya horumarka ah lagu <m> horumari <FM>: karo haddii lawaaywaddo la waayena aan horumari dhacaynin intaasoo dhan baa laga wada hadlayay maanta sidii yanii looga horumarin lahaa deegaanka w barhadlana beeraha beer walba labadii beerood dhexdoodaa wada looga saari lahaabaa laga wada hadlay maanta taas <tane> oo ay xukuumaddu muddo bila gudaheeda ay siisay inaan kaga soo shaqeeyo maayirka caasimada aw ii sheegay in muddo halbila gudaheeda masaalixo aan beereledi kula kulmo oo beelo laydii shar aan u qabano cid meel kasta oo dan deegaan ku jirto ama wadda laga samayn karaba aan ka wada hadallo taasuu maayirku maanta ii diray iyo barisaafka gobolkuba taasina waa ta keeneysaa inaanu ka shaqeyno oon muddo bila gudaheed aan ku soo gudbino wixii noo qabsoomay wixii kale naga hor yimaadana fiedbaaggaasi aan xukuumadda ku celin doono in sha allaahu tacaalaa markaa maanta halkaan fadhino waxaa kaga dhawaaqay rag badan oo bebeereleyda ka mid abaa sheegay inay beerahooda gudahooda wadda ay marayso iyagoo on cidino qasbeyn baa ni weliba yihi anigana beertayda waddaha laga <laughs> saaro lixdaa qof ee maanta ku dhawaaqay ee noo liistaysan waanu soo dhaweyneynaa kuwo kaleo waxa jira ila soo hadlaayey iyaguna sheegay inay diyaar u yihiin inay waddo laga dhex saaro beertooda wadooyinkaasoo qeyb weyn ka ah day eh, horumarka degaanka isu socodka dhib yareynaya maadaama meesha dooxyamarayaan dhakhtarna deegaanka laga sameeyey oo koley dadka dumarka foolanaya iyo dadka xanuunsanaya xooliba meel ay ka tallaabaan looloo deydayiyo keliya hatoo waxaan deegaanka u sheegayaa maadaama a maanta dowladdii oo dhan ynala joogto kana wada hadalay inay wadadu tahay waxa koobaad ee deegaanka laga la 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 sameynayo dad badan oo khayr alahaa siiya deegaan ka mida halkaa iminka unifardimaand y kaga dhawaaqeen in beerahoodii wadda ay ayacnihii laga sameeyo xukuumadduna ay markhaati ka ahayd liiskira kan yahay horyaallo oo dadkaasi diyaar loo yahay kuwo kaloo soo hadlayayna aan la kulmi doono cid kasta oo hawshaasi diyaar la-aana aan weliba soo dhoweyn doono xaflad weynna u qaban doonno abaalmarinna insha allahu tacaala la siin doono dadkan waxaan ku boorinayaa un intaa halkaa maanta kaga dhawaaqday inay soo dhoweeyaan kuwo kale ee aan yacnihii maanta inaga maqnaa in iyaguna inshaa allahu tacaalaa sia u dhaqsaa badan aan la kulmi doono hawshaa maanta laga wada hadlay merika caasimada iyo barisaafka gobolka iyo xukuumadda wasiirada iyo agaasimayaashu ay goobjoogu ahaayeen inaan udha ku dhaqaashin doono insha allahu tacaalaa wixii maanta ka dambeeyana waan ku dhaqaaqaynaa maadaama maanta aan wada fadhino oohawshaasi hirgashay waan udha ku dhaqaaqaynaa dadka kalenaga maqana waxaan halkan uga sii faa'idaysanayaa dadweyneha deegaanka o barhadla nawaaxyigiisa inay u diyaargaroobaan sidii horumarkaa kow ay ka tahay waddadu in la sameeyo cid waliba soo dhaweyso diyaar loo yahay gacmaha isu qabsano muddo bilo baa layna siiyey mu muddadaa bishaa masaalix aynu kaga shaqeynaynaa ku dhamaynaynaa oo waxaan rajeynayaa in muddadaa bishaa gudaheeda aynu ayn gaaha isu absano kuna dhamayno waaan hayba maxamed muse waaan ku leeaay berweyn magaalada a barkhadle waaan marnayaa ilahay drtii ddk dadka deganka inay maraan oo ay ka gudbaan ilaahay drtii baan g marnya iy abha ya aabahay in sikaa ilaahay bay mahad u sugnaatay anadana allahainoogu bushaareeye adooi

qiimahaalana maanta horteed maan arag nasribaa ilaahay noo keenaybaamalayna iyo ducadii y ilahaynoo keenayoo aad baanumaanta u qiimo badana sidaa awgeed wax wanaagsan wixii ay dowladdu inooga baahato haddii ay cashuur tahay iyo haddii ay tahay maaaldhaa wado tahayba waa diyaar baan ulana anu meel yarbaan ku leeyahay idna aadguma gudban hadii imika lda dhexmar wada aabay dhemaraaan aleeyaha dadweynahary aadhe dadweynaa furay oo labada dhanisaa talaabianaguna beerteedwaan dhex marnanaawaddo dan guud ah iha aaanigoo gudoomiye ku-xigeenkii abu barkhad la ah degaankai abu barkhad leh xaamud maxamed maxamuud anigu halbaanyaa dooxaa naqal s ka soo qululiyey goor roobda-ayo anigoo beerihii dhex maraya <kung> oo dhex maraya ina cali coli iiyo sabca iyo meesha aan dhex marayo ayuu roobka igu soo daatay daadkina uu igu soo dhaay marka ani hashiiba u naqaatay anigoo yaabano neergii halkaasii wado ayaan siciid dhlye arkay maxamed dhalaye maamed dhlye igu soo carr igala saaray i soo gurmaday igala badbaadiyey hashii iyo daadkii anigii beerna waanu kala jeexnay beertii ayaanu halkii ka gelinay geeli gudoomiyihiina waa kan i dhinac fadhiya dhibaato ka weynina ma jirto waddola'aan aw barhadlena imika wadooyin wax la yidhaahdo oo ka jiraa ma jiraan waabaa xidhay waxaa xirhay nberina waskekayo wada dhegeen markaa waxaan leenahay dowladda o barkhadhaa loo soo gurmado wadooyin ayaanu doonaynaa in laga saaro oowadoyinoolo sameeywaxaan u mikrofoonka u holaday waan aamiin u dhahoo raggaa beerahooda huray ee waddada dhex mariyey in ilaahay inta u hadhay allou barakeeye amin dhaha in ilaahay biyaha ka hoosee bad uga dhiga aamin dhaha in geedkay ku beeraanba midhaha ay kala guran kari waayaen aamiin dhaha in awlaaddiiyo ubadkale allou barakeeyo aamiin dhaha nraggii beerahan an isku haysana lahaa koley intii badneed wey hooseysa in ilaahay janno ku geeya dembigooda ku dhaafa amindhaha umadda halkan ku nool in ilah qalbigooda midayaamindhaha kii wax ka xuma i all kaga il allakaabta amindhaha ka beertiisa wadada kusoo aaga ahoimaadlaomaadmidlwaaalaiguhiibaa ilaya deegaanbaan halkan waaan ka tagamasagaal iyoaao dhibaatadii ilaa aan kaga tegey ee berigaa taagnaed weli way taagantahay dhibaatadaa waxaa ka mid ah oon madaxda iyo dee ummaddaba u sheegeynaa dhibaatadaasi waxay ahayd mid haysata deegaanka waxaa ka mid ahaa dadka dooxa xoolaha dooxa ka cabbaya marka ay dooxa ka cabaan meel ay ka tallaabaan hadday beri ka yimaadeenna meelay u tallaabaan may lahayn oo wadda ma jirin hadday galbeed ka yimaadaanna meel ay u talaamaen may heli jirin reerka guuraya ee geedigi ama galbeed ha ka yimaado ama bari ha ka yimaado meel uu maro dhowr iyo toban kilomitir ayuu hadduu dooxa marayana dooxa la wareegay jiray hadduu laamida marayana laamida la wareegi jiray waxa dhacday mar nin ku xanuunsaday halkan dooxa iyadoo la abaya au ayuu ku dhacay waa la qaado karyona lagu qaaday waxaa lays yiri gaari halalaamida hal la geeyo meel la maro waa la waayay waxaan aw barkhad leh ayaa halkaa dooxa alaga geeyey dhibaatada intaa le islaamnima markaa dee may ol bil aadmenimana may ol waddanka waxaan kaga tegaya iyadoon ilaahay baa lahayn ay dad leeyiin welilan waa sidii welina waa caynkii maanta waxaa ilaahay mahadiiya hadday madaxdii joogto oo guddoomiyihii gobolka joogo oo maayirka joogo oo xildhibaanadii joogaan war dadka shicb dadka reermiyyaha guuraya u hiiliya oo geedi dadka ummadda geedigaa u hiiliya oo xoolaha cabbaya u hiiliya oo meelay maraan oy dhulkaa ilaahay ka maraan u ha loo banneeyo oo islaamnimaha lagu damqado anugu cid gaara u hadli maayo shaksi gaara u hadli maayo umadan ka hadlaya reer ka gelbeed ka soo guura meel u mara ma leh ka beri ka soo guurayna meeluu mara maleh waxaan leeyahay dawladdu iyo madaxay way joogtaa hoos arinaaasalaamu calayku au markaan run ku hadlayo beer baan leeay aqalaan ku leea waxaan leeyahay sidaa ninkii iga horeeyeyba sheegay dulmi weyn baa dadka degaankaa iyo makluuqa ilaahay nagu qabaa أنا أرونك هذا اليوم عدنا وهذا الحين وحنو لاني ولا الليال هادا ما دحدي حكومة التهين لبدي بيرود إن عيسكو هيابا هلا قسم يو وضم مخلوق مرة اخري يا دنك بس يا أشرين وقشرة أو أو إن كل إيراني نا إن نقولنا مرت دنقود مرت الله الله دنقود مرت الله الله ilaahai subxaana watacaala dantan waxanu ka hadlaangu ku daraya hadalka inaynu nimada ilaaa ushurino nicmada ilaahayna siiyey inaynu u shugrino taasaa waxahayda danguudintaasa kusoo kooban intaa inanka iyo dadwaynuba ay ka hadlaan beerta sidaainheeglaoooadayo soon sanadoodb beertu yadnd waati dagaal iyo buguxbugux ay dhaceen siddeed iyo labaatan sannadood baanan meelna uga kicin oo imanka intii dambe degana lix iyo sagaashankii marka laga bilaabo labaatan sano oo kamil ah nimankaa icabdilahi xaaje ee ilma abusite ayaanu dhexmaraynay dadkuna markaa waktiga ah waa lays wada dhexmarayay muddadan dambe ee dhibaatooyinkaiyo nin weliba intiisii xayndaabtay waxay ahad soo korodhay markii ay magaaladii hargeyso oo xiimaysaa na soo gashay ee dhulqaaliyimi ee dadkii uu qaayy caruurtan ku korsaday raggaa wada jaamiciinta ee baaca mushtarigii we raggaan iskhuulka kaga soo saaray beertooda markaan dhex marayay tacabkii aan beerteeda kaga helayay ayagay ahaayan hase yeeshee mashkilada meesha taalle waxaa weeye madaxdu waatanoo wey joogan a arkaysano madaxda iyo maalqabeenka labaduba waxay leeyihiin shadaadiin wuxu sheega dhagaa wuxu saara oo ayaga wax ka doonaya halkanaa lagaa soo gelaya halkanaa soo maraya alkn balaya ka jirtaa ankl wa kjirtikya dhuufay dad maalqabeen ahaanoo dad ayaga wax ka doonaya ma leh ihnina beert idin dhex maraya waahi inuu idinku qabsan beri ta sidaasaa la igu ayndaabay oo beert mad ma ahad inaa nodo somali waa tiaada ninka si wanaagsan dumarka u dhaqaaleey e si wanaagsan u dhaqaaleeya mar keliyao taladu ka yara sinbarirto ay dumarku idhaahda weligaaba hayrmaag inaan idhaahdo haday maanta adigoo intaasoo sannadood aanu dhaqan wanaagsan ku wada noolayn sideed sanadood yar cunaqabateyeen inaan balaaya ka sheegto maaha taana waxaan sabab u malaynaya <laughs> inay ciduun is <laughs> ky dhuitdhaeninkaa haddaad iska qaban weyda beertaada dhexmarayso walahi <laughs> naad ka <kans> sheekn beriy sadamb wa niman iyaga wax ka doonaya taa taasaan ku idhi dhinaca kale cabdilaahi <laughs> jirlinayhaba iga xigo waba wb niagimyo o o mn mahadna una mahadnain mayo xumaantiisana ka hadlimo waaoorri madaxda gobolka madadi lawadatriya e madaxda gobolka iyoorta ilah waxaan ugu mahadnaqaya mya labalaba dhowr jeer bart waayaheedu wu yimi laakiin markii hore wardhagood buh manta wrhoodbhdwarindhood bu hayaa myark maantae waa inuu dacalka baaleed iyo kabkoonahaba intuu arko bal siday waxyihiin aan looga waram isago ha ark war maanta waxaan shir wanaaggaa ka arkayaa aynigaana waana dhowriye todobaatan jir baanay waanaan xanuunsanayaa sideed sannadood waan cunaqabataysad beertasna qiimahay leeda waa idinka arkaya maanta waxaan leehay waxaan doonayaana waa wade dhul maaha aniguna cid dhulkama haysto ayaguna dhuligama haystaan laba beeroodoo isu kala jiraa kun militaro dheegga isa saaray ayaan dhaxdooda wado uga baaanahay beertan imika anigoon anigu dhalanbay beernaan jirta markii laaxay <laughs> kabadi baa lagu soo noqday dhowriyo saaahankiibaa dib loo asaay sideed iyo labaatan sana mika beerantahay markaa bilaawadaanu nahay wadinka arkam waaa soo marteen mayirka iyo gudoomiyubdooxa soo marteen imika saacada anu oogno hadu roobinooda meel dk badidaadad

idinku mushkila maah beerihiinu waa reerihii gediga ahaa ayaa marka imika kasoo guura salaxlay haduu israacl dhanaan qabo inuu wadada hay mn dikuklig meelmamahayo xoolihibaa dhibnagu qaba qurankn mar walba waxaad ku ark a mmilaaiaa amilusaalixamaahtu ooseka bix oosabix maaha qodax yared wadada ka aad aamillku jirta dhagaxaadka dudaa ku jira waddadaa dadka u banayneysa ayaa ku jirta adeer markaa camalusaalexaadkaana aan badsanno ilaahiy haynaga aqbalo ismaqla wixiise laakiin intaa ka sii dheer waxaanu ballan qaada intaa nubas baraankii keenno cagafyadiina keenno dabeedna lg la shexeeyo gebigeedaba magaalada marka hore wxaan idinku duceyna inaad tihiin dad quluubtoodiiyo qalbigooduba wanaagsan yihiin oo ilbiriqsigiiba isbedeley inaad aad iyo aad u qalbi wanaagsantihin

خير بدن بين سكوجنا هي أنا كنا عبر خلاه هاي شو أنا كنا شو أنا كنا خدنا هذي أنا إلى هاي عافمات سريعة أنا كسي وإلى هاي عذر كذا ركادو القاض عافمات سريعة أنا لا كسي إلى عافمات سريعة أنا لا